kulan waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warka Hiiraan TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah ciidanka ATMIS ee la qorsheeyay in ay ka baxaan Soomaaliya oo la faray in ay ku sii sugnaadaan xiriyahooda dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta hakinta midowga Yurub ee taageerida gargaarka dalka militariga Soomaaliland oo warka soo saaray colaad beeleedka Ceel Afweyn golaha xoghayaasha maamulka SSC qaatuma oo maanta la siiyay codka kalsoonida gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wada jir ah u magacaabay gudiyo cusub Ahmed Madobe oo ku eedeeyay mucaaradkiisa in ay doonayaan in ay Jubaland burburto Soomaaliland oo ka hadashay ujeedada ay ka leedahay wada hadalladii u socday dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka la magacbaxay Hiiraan State oo ku dhawaaqay dagaalka dhan ah Al-Shabaab qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan aynu ku horeyno ciidanka ATMIS ee la qorsheeyay in ay ka baxaan Soomaaliya ayaa la faray in ay ku sii sugnaadaan xiriyahooda ciidanka midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kuwaasi oo heegan u ahaa in ay baxaan ayaa ku sii sugnaan doona saldhigyadooda sida ay sheegeen ila wareedyo aan helnay sida ku cad codsi rasmi ah oo la horgeeyay golaha amaanka ee qaramada midoobay dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in midowga Afrika in 3 bil uu dib u dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS golaha amaanka ayaa haatan ka doodaya codsiga Soomaaliya waxaana lagu wadaa in uu muddo 3 bil ah dib u dhigo bixitaanka 3000 ee askari ee ATMIS ka mid ah kuwaasi oo la qorsheeyay in ay baxaan bishan hase ahaatee ciidamada ayaa la sheegay in ay ka baxeen heeganka ay ugu jireen bixitaanka waxaana lagu amray in ay si caadi ah shaqadooda u sii wataan meelaha la qorsheeynayay in ay ciidamada ATMIS ka baxaan waxa ka mid ah aqalka madaxtooyada baarlamaanka garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb halka afar ka mid ah saldhigyadooda oo kala ah Saliille, Burhaashi, Ragaase iyo Qorilow la doonayay in si joogto ah albaabada loogu laabo oo la xiro isbedelkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii howlgalka nabad ilaalinta ay Hirshabeelle ku wareejiyeen saldhiga Biyacade 17kii bishan September saldhigaasi ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee la wareejiyo inta lagu guda jiro wajiga labaad ee bixitaanka ATMIS